shanta qabiil ee ugu dadka badan guud ahaanba qabiilada Soomaalida. Bilowgii ii ugu horreyntii imikay haatan ku soo dhowaada muuqaal cusub, laak saar muuqaalka siina sii shargaray si uu u gaaro guud ahaanba asxaabta kale. Lambarka shanaad ama kaalinta shanaad waxaa soo galaya qabiilka lagu magacaabo Mareexaan. Qabiilkan ayaa ah qabiil aad u faac weyn, kaas oo dadyogiisa lagu sheego 2 milyan iyo badh. Lambarka afraad ama kaalinta afraad waxaa soo galaya qabiilka lagu magacaabo Dhulbaante. Qabiilkan ayaa ah qabiil aad u tiro badan, kaas oo dadyogiisa lagu sheego tiradooda 3 milyan iyo badh shaqsi. Lambarka saddexaad ama kaalinta saddexaad waxaa soo galaya qabiilka lagu magacaabo Abgaal. Qabiilkan ayaa ah mid ka mid ah qabiilada ugu faca weyn qabiilada Soomaalida, kaas oo tirada dadkooda lagu sheego 4,800,000 oo qofood. Lambarka labaad ama kaalinta labaad waxaa soo galaya qabiilka lagu magacaabo Raxaweyn. Qabiilkan ayaa ah mid ka mid ah qabiilada ugu faca weyn qabiilada Soomaalida, kaas oo tirada dadkoodu lagu sheego tiro kor u dhaafaysa 6 milyan iyo bar. Lambarka koowaad ama kaalinta koowaad waxaa soo galaya qabiilka lagu magacaabo Ogaadeen. Qabiilkan ayaa ah qabiilka ugu dadyooga badan guud ahaanba qabiilada Soomaalida, kaas oo tirada dadkooda lagu sheego tiro kor u dhaafaysa 8,500,000 oo qofood. Haddaba qabiilku ceeb maaha, ee qabyaaladda ayaa ceeb ah. Waa kuma adigan idaawanaya qabiilkaada?